waxaa halkan isugu yimi guddida ilaalinta bisha Ramadaan ee wasaaradda diinta iyo waqfadu ay magacowday oo ka baaraandegay aragtida bisha dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhanna ka xaqiijiyay bishii in la arkay iyo in aan la arag isla markaana wadanada deriska inala ah ee aynu isku madlacannahay iyadana warkeedii xaqiiqsaday waxaa noo caddaatay berrito oo sabti ah inay tahay maalintii bisha Ramadaan aanay bilannin ee ay tahay maalintii aynu ku dhammaystiraynay bisha Shacbaan. Berrito waa 30-kii Shacbaan, bishiina lama arag. Sidaa darteed berrito waynu dhammaystiraynaa bishii Shacbaan. Maantana waa 29, berritana waa 30. Maalinta Axadda ayaa ah maalintii koowaad ee bisha Ramadaan ee aynu soomi lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu gaarsiiyo dhammaanteen nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cibaadadeeda iyo maqfirada Alla inoo furo oo aynu kulligeen aynu inaga oo mid ah Ilaahayna karsiiyo qiyaamkeeda. Waxaanu soo xiganaynaa bisha Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, aragti ku sooma aragtina ku afura. Aragtidii waanu baadi doonnay dhammaan gobollada dalka oo dhan, meel qura oo laga arkay ma jirto. Mar haddaan la arag bishu ay 29 markeedii hore ay ahayd, waxa weeyaan waxaa waajib noqotay inaynu dhammaystirno. Sidaa awgeed berri oo sabti ah waa maalintii 30-aad ee bisha Shacbaan. Sidaas ayaa aynu bishii ku dhammaystiraynaa insha allahuna. Sabti Axadda ayaynu dal ka dhigo aynu soomi doono. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacalladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.